taa waxa weeyaan jabhadihii iyo halkii dhareey la soo galay Soomaal lahayn ragii dalka soo halgamay ayaa haddana cadaalad darro ku kacay Soomaal lahayn kama aan fikirin shalay waxa la xusay 17kii Oktoobar waa maalintii shahaadada baa la yiri ee salaam maxaa laga xusay ragii cadaalad darrada ka dagaalamay ee doonayay dalkiisa iyo dadkiisa iyo inuu nolol wanaagsan ciise ay ku noolaadaan waxa laga xusay lixli waxa laga xusay koosaar waxa laga xusay koodbuur waxa laga xusay gacma dheere waxa laga xusay aada saleeban waxa laga xusay ibraahim xasan diif waxa laga xusay maxamed cali waxa laga xusay harag waafi waxa ragga laga xulo xusay waxa loo xusay ee waxa weey cadaalad daradu ka dagaalamay hadii ila cadaalad baynu doonaynay haddii wax kale ku bedel rakaa waraba waxba yaa la xusi baa leh faataxuud wax loo maro hadday ogyihiin maanta heedhe way muraar dilaaci lahaa inta taagan wuxuu ihi gaarriye gadhla waa uur kale guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane hadduu uur kale guuro soo abuur culus baha war haddii uur kale iska noco dadku shacbigu kala tago oo dadku kala tago dee wax walba way abuurmayaan cidda hoggaanka haysa ayaana shacbigan mas-uul ka maanta koonfurta waxa tibaalkeere la yidhaahdo la daawadaad arkaysa boqol iyo konton gaadi oo technica ah oo meel maraya oo leeyahay abgaal baa leh boqol iyo konton kale oo laleeyahay habargidir baa leh boqol iyo konton kale oo laleeyahay waxaa leh boqol kale oo laleeyahay niman kale yidhaha xawaadlaa leh boqol kale oo laleeyahay maxay ahayd waxaa leh muruursade oo kale wada qolooho jeneraal reerkoodii wada wato ayaan la yaabay dabeedna maskaxdeyda waxaan ka fakeray tolo maxaa abuuray waxaa iga soo baxday aamin darro haddii aaminku meesha ka baxo dacaynkaasar ku dambeyrin waayo haddaad aniga ciidankii qarankii aynu wada lahayn iyo maamulkii aynu wada dhisanay iyo hubkii iyo saaraddii aynu wadaagsan isku darsannay haddaad aniga igu hanjabto ama aad igu disho ama aad igu cagar jugleyso dee taasay ku dambeynaysa taasaa le waxaa leeyay madaxweynaha madaxweyne ku tusaale qaado ilaahay kaba dhiga eh inay maanta noqoto in nin waliba yidhaahdo dee gaadiid gaaraiyo ciidan gaaraiyo technika gaaraiyo wax gaara uu samaysto waa marka aaminku baxo ciidankeena waynu aaminsanay qarankeena waynu odhisay mujaahidka weyne ka mid ahaa raggii dalka usoo halgabay ayaa maanta xukuma waxaa leeyahay muusow madaxweyne maanta waxa weeye dalka aad ugu baabaadin kara madaxweyne culimmadii diiday madaxweyne oday dhaqameedkii diiday madaxweyne axsaabtii diiday madaxweyne siyaasiyiintii diiday cid walba madaxweyne dee diiday dee bal yaad dhegaysanaysa dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa meel kastay joogaan waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa arrimo dhowra oo ah uga tusaalays iyo tilmaamo aan siinayo ummadda reer Somaliland iyo aqoonyahanka iyo madaxda waddanka waxaa la yidhaha taariikhdu waa wax dadka bini-aadanka ahi ay ka tusaale qaataan oo toosinteeda iyo tilmaanteeda leh markaa dib u eegtana wax kaaga taraysaa mustaqbalkaaga dambe ee dadkaaga iyo dalkaagu ay ku sugan yihiin bal aan tusaale soo qaadanno kacaankii 22kii Oktoobar 1996kii ee ay hogaaminayeen 25ka sarkaal ee ciidamada ah ee uu hogaaminayay jeneraal maxamed siyaad barre kacaankaasu doorasho kuwa iman doonis shacabna kuwa iman wuxuu ku yimi quwad iyo xoog ciidan buu ku yimi wax kastoo ay xoog iyo quwad iyo awood sheegasho ku yimaadaana wuxuu ku dambeeyaa burbur waxaa soo korodhay oo dhacday xilligaa waa ogtiino kacaankii wixii uu qabtayba wuxuu ka dambaysiiyey dil xadhig cagajugleyn ma hadli kartid dhibaatayn
حبسي رنتي تلابوين كي سببي إلي دولدي بربورتو أيا كابوربي إيا إياق اللفتو دي أو قدو دي إسكاحي حري وإسكاد دي وإسكو قبصي تاسا وحي بورتي إلي كابوربان حوغق معارضة أو كسور تشيدة أو دي در حمان تا يدباتوين كا كعانكو وكوكعي oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qowyaanka umada Soomaaliyeed oo ka tirsanaa siyaasiyiinta umada Soomaaliyeed taas oo ay ka abuurmeen jabhadaha ay duuma qasheen SSDF ay ka mid tahay SNM ay ka mid tahay USC jabhadahaas waxay ka abuurmeen khaladkii uu kaan ku galay أي كابور من ويلا دقالبين قوري عاردي أي كلا دقالبين واري كتورين وحاي كد دقالبين شف هذه بحيك بدلين بس وعش بيش تلا وحوي بحيك بدلين بل دبو دبو فيرسو SSDF أو شف هذه وجود هذا وين دهيت يا دروا ويست شيء rag fara badan oo madaxaana way iska laysay sida sarkaalkii uu general aan kilo jiray Cabdiraxmaan Ciidi Dhaabale sidii engineer Abubakar Haaji Hassan way dalka qaybta ay qabsadeen waqtiino Cabdullaahi Yuusuf dagaal baa wuxuu dhaxmaray Boqor Muuse wuxuu dhaxmaray wadaadadii bay islaayeen خيري بايس لايي بربر بايو هرسيدين كوي ودا سلاد بيس لايي ويسو ودا حريي كسو قدب اسر ابدال كي قبسطة كو بيسا ويكو قبلا در سوبال لابال ودا واقع محاك الدبي وحا ابو رمي انت قال دعو سدحية طبقي تشين وري يسيدي دي طبقي تشين وري كوريس قال بقول لبيس غاشك وايكو دنتان رقي دلكن marka dulmiga hore ka dagaalamay ay ku dhintaan way ku nafwaayaan ragii sanamtaha ay marka ka tirsanaa ragii dalkan marka ee u soo halgabay ay kamid ahaayeen dagaalkii labaad wuxuu ka dhacay 27kii March 1929kii magaalada Berbera 8 bilood buu ka socday March ilaa October waxa ku hoyday dhowr boqol oo qof kun ku dhawaad ragii dalka u soo halgabay aqooyahankii tijaarti ayaa ku weeytay kasoo gudub 14kii November ayuu Hargeysa dara ka qirxay wixii ka dhacay baad ayaad ogeyd dad badan baa ku nafwaayay haddana 18kii March 1989-tii 18kii March ayuu Burcuwal dagaalka labada sanood ee badhka soconay ayaa ka dhacay kumayaal baa ku hoyday haddaba waxa isweydiintu tahay halganka la soo galay ee la soo galay ee adduunka taariikhdii baa loo eegay hadii ay xaq darro ka dagaalamayeen hadii cadaalad darro ka dagaalamayeen hadii ay maamul xumadii dilaayeen hadii lahayn dalkaan wax ka bedelayna maxaa lagu bedelay USC waad ogtiin general kitchener ID di cala sadori ragii watay way teedileen gacantooda ku dileen rag farabad baa koor waa ka dagaalku li taagan marka waxa weeyi bal waxa soo dhanba taariikhda marka dib u eegto in taariikhda dib loo eegaa weeyaan qofka kaliya ee islaamka ah iyo qof kasta oo Soomaaliland u dhashay iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaq darro ku dhinta waxa weeyaan way nagama go'o colaadna in la soo wada afjaro oo reer Soomaaliland colaad iska ilaaliye Ilaahay ha ilaaliye koofurra waxaanu ka baraynaa Ilaahay ka dulqaado taa waxa weeyaan jabhadihii iyo halkii dhareen la soo galay isbalahayn isbalahayn xaaladun wuxuu dhin baa laga sheegay hashubankay gade masar bay liqday xaaladda maanta taagan maan moodaynin ismaal lahayn ragii dalka soo hal gamay ayaa haddana cadaalad darro ku kacay ismaal lahayn kama aan fikirin maskaxda yar maan gelin xaaladdan maanta wada ku taagan yahay maanta Soomaaliland way nabaysantahay waa arkayna Itoobiya dabaa ka ogan
واركينايو waxa weeye Soomaaliya daba koogan واركينايو Yemen daba koogan واركبين arkaynaayo Djibouti khatar ku jirta hubka iyo saanadu meel walba saas u daasanta jasiirada afarta galiya hanba ay dab kaga wareegsan baynuna reer Soomaaliyaan nimca ay ku jiraan nabad galayno haysana waynu iska noola barwaaqay ku noola waynu iska isdhex qaadayna dadu isdhex jooga baynu nahay dawlad iyo maamul bay roodhisan maanta ku ilaashan lahaa ee xijisan lahaa baynu ayaynu nahay waxa leeyahay muusow madaxweyne raggii aad ogeyd iyo waxa dunida ka taagan waad arkaysa dalkana adiga uu madaxweyne ah maanta waxa weeye dalka aad u baabadin kara wanaag dalka iyo dadkana adiga haya waxa la yaabay waan maal dhaweeyto aad iyo aad uga fajacay koonfurta wax tibaalkeer ee la yiraahdo la daawadaad arkaysa boqol iyo konton gaadi oo technica ah oo meel maraya oo leeyahay abgaal baale boqol iyo konton kale oo leeyahay habar gidir baale boqol iyo konton kale oo leeyahay waxaa leen boqol kale oo leeyahay niman kale leeyahay xawaad laale boqol kale oo laleeyahay maxay ahayd waxaa leen muruursade oo kale wada qolo oo jeneraal reerkoodii wada wato ayaa la yaabay dabeedna maskaxdayda waxaan ka fakaray tolob maxaa abuuray waxaa iga soo baxday aamin darro haddii aaminku meesha ka baxo dacaynkaasna ku dabayrin waayo haddaad aniga ciidankii qarankii aynu wada lahayn iyo maamulkii aynu wada dhisanay iyo hubkii iyo saaraddii aynu wadaysan isku darsanay haddaad aniga igu hanjabto ama aad igu disho ama aad igu cagar jugleyso dee taasay ku dambaynaysaa taasa waxa leeya madaxweynaha madaxweyne ku tusaale qaado ilaahay kaba dhige eh inay maanta noqoto in nin waliba yidhaahdo dee gaadiid gaara iyo ciidan gaara iyo technika gaara iyo wax gaara uu samaysto waa marka aaminku baxo ciidankeena waynu aaminsanay qarankeena waynu odhisay buluuskeena waynu odhisay nabadgelyadeena waynu odhisantahay dalkeena waynu odhisay aaminka waynu ilaashanaa aaminka iyo is-aaminka waynu ilaashanaa haddii aaminka la ilaali waayo oo la isjeclaan waayo dee wax kala abuurmaya wuxuu gaariye gadhla waa uur kale guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane hadduu uur kale guuro soo abuur culus maaha war haddii uur kale iska naco dadku shacbigu kala tago oo dadku kala tago dee wax walba way abuurmayaan cidda hoggaanka haysa waayahay shalay waxaa la xusay 17 October waa maalintii shuhaadada baa la yidhi ee salam maxaa laga xusayaa raggii cadaalad darada ka dagaalamay ee doonayay dalkiisa iyo dadkiisa iyo inuu nolo wanaagsan iyo ciise ay ku noolaadaan maxaa laga xusayaa lixli maxaa laga xusayaa koosaar maxaa laga xusayaa koodbuur maxaa laga xusayaa gacma dheere maxaa laga xusayaa aada saleebaan maxaa laga xusayaa ibraahim xasan dhiif maxaa laga xusayaa maxamed cali maxaa laga xusayaa hargwaafi maxaa ragga loo xusayaa maxaa loo xusayaa ee waxa weeye cadaalad daradu ka dagaalamay haddii ilaa cadaalad baynu doonaynay haddaynu wax kale ku bedelan ka warraba waxbayaa la xusi baa leh faatixooda wax loo maro hadday og yihiin maanta heedhe way muraar dilaaci lahaa inta taagan cadaaladda wax qaali ah marka waxa weeye taana waxaa kaga tegayaa abwaanadii reer Soomaaliland anigu maanta waxa xaqiiqada marka laga hadlayo qaasim isagoo waa la budhintay wuxuu rajaynayay waaye hadraw isagoo wareersan buu dhintay wuxuu doonayay wuxuu rajaynayay waaye gaari isagoo wareersan buu dhintay wuxuu doonayay wuxuu rajaynayay waaye wakiil ahaa waa kaa ka gabyayay boqolka gabay waa ka tiriyey ibraahim ganle isagoo wareersan buu ayuu ku dhintay maanta waxa weeye dalkan iyo dadkan wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo wuxuu u baahan yahay in la ilaashado waxa u baahan yahay waxaasaa hareerahena ku wareegsan in la ilaashado madaxweyne culimmadii diiday madaxweyne oday dhaqameedkii diiday madaxweyne axsaabtii diiday madaxweyne siyaasiyiintii diiday cid walba madaxweyne dee diiday dee bal yaad dhegaysanaysa yaad wax ka baqlaysa waxa weeye dalka weyn wale wuxuu yidhi hadda waa la haysa reer kale ah yaa haddana washa weyn wada leena reer Soomaaliland oo dhan baa wada leh
إلى تلا دتك قاتو تلا المشاهدين تلا قاتو تلا أصحاب تلا قاتو تلا العلماء قاتو تلا الجراسة تلا قاتو وتلا المغشابة دي واجب كقوي ركواحن لا يا أرمان تكوسو آدي آدي نكوسو جلنا دي مدحونا فرين تروق مرنا يا مدحونا دل كان يدت كلا دي كم مسؤول مدحونا دل كان يدت كلا دي قاوم مدح هذا الكنواق تنبئ صباح وفول حمو إلهي وحن كبرينا إلى أن هذا الحن سومال لانك صبحن تتكرر سومال لانه مدى إسلاده أو وضن نولاده أو عسي يشرف كن نولاده أو أنه قبيالة دار يقولوا كان كبحن أو أي نول بأنك كلاو قعانت هايستو أي أدي هذا يكون أكسر وتاريخ عنك كتكتو لكن ما أنت واحد تاقيته لكي أغادير أيدي إلهي هل ديد أنا أقول هل ديدي أغادير هل ديد إلهي هل ديد يوين كي يقولون يسون ولا يديد أنا أقول هل ديد يو إلهي كي يقولون بكلي قاتل ديد ديد وقادرنا هل ديد يوين اللبان ما قاد السيو ديد بات كل هل بيالات وحل كي تاقيتها وحرج رقا وحوهي من دي مدو كتاقنا ما سعونا يسو ما نشقين يسو وحولين كي هاشو ماان كي قادر مسار بيلقضي رير سو مالان aqligeedii cilmigeedii iyo raganimadeedii iyo dadkeedii ba waa joogan madaxweyne waxa uu leenahay dadkaaga isugu yeed oo ismaqal oo xisaabta mucaaradka maqal oo godmulacan iyo waxan kale ka bax oo ku agtaada fadhiye ee ku bajarabaabinaya halka tashan insha Allah ta'ala guul baynu Soomaaliland rajayna Soomaaliland han noolaato shacabigeeda reer Soomaaliland han noolaadaan dadkeed iyo dalkeed Ilaahay isku duubo Somali order mila choktar ilahi balaya katul qado nabad gili yu ayya inu gais kan Afrika ilahi uga bariyena Ethiopia hanna goto, Somaliland hanna goto, Somali hanna goto, Djibouti hanna goto ilahi wa hanu ka bariyena inan dibata di horayna sobrta dibata di bayna gudarin Wow, asbuul kisu fi aya sahib Matkeishi sama MashaAllah Sahib mahaad kushu basa Waha kushu btuhil mafram $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $5 iyo $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa